حافظ ده هرسيد جارحان واحدة إسناي بياسو إيه مقالة ده جوهري عاصمة ده هرشبالة مركي آد ملعسة توحاد كوار كيسا دارا دادير كواسيو آدو بربورسان إسلاماركانا دولة دي تلياني غاي كير جلسي قده هاد دالك مركي آي جرتي دولة دي وهو غامنا يي محمد سياد بره dabakhana dii muuqanaya waa dabakha dirsiyoonka dawladda Italiyaaniga ayaa ka hirgelisay gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Johari caasimadda Hirshabeelle dabakan maalin waliba waxa yimaada dhalinyaro aad u fara badan kuwaas oo dhagxaan ka qaata hadaba saddex kamid ah dhalinyarada magaalada Johari caasimadda Hirshabeelle oo saaki gelinkii hore halkan ku soo jarmaday ayaa mid kamid ah halkan ku geeriyooday kadib markii uu ku soo dumay dabaqan uu dhagxaan ka gurayay sida ay sheegeen dhalinyarada la socday wiilkaani ninka halkan ku geeriyooday ayaa kamid ah dadka ku nool xaafada Horseed ee magaalada Johar waxana la sheegay mid kamid ah dhismayaasha ku yaala daarta dirsiyoonka la yiraahdo inuu hoos galay isla markaana uu ka soo baxsanayay dhagxaan taasina ay sababtay inuu ku soo dumo dhismaha maadaama uu ahaa mid qadiimi ah sidoo uu sheegay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo warbaahinta la hadlay wiilasha waxay u soo aadeen hunguri u soo aadeen hungurigii ka soo doonteen dhagaxii baxsahaayeen dhagax ayagoo baxsanaya ku soo duntay mid waa ka fakad laba wiil ahaayeen halkaana ilaahay qudurtiis waqtigiisa ku dhamaaday meesha way in qabsatay dhagaxii waxaan leeyahay الله أمنا حريستو صبري إيمان الله كسيو وانا نواد سوقي سا أنا قدن ولا كله هرمر ولا كله ولا كله ريا نقول بس عدي الساعة لو قدر ما وقت يسا ماشي كوكا صبري إيمان الله كسيو حان لي هاي للي يرى ذا إسكو ضي يسو إني متون أنت كلا بحان سيد ويل كاسو كلي يسو كدعن سرتان وادو ويل أه وانا كلي قدا إسكو ددم يسو ييسن سو جيلن ييسن سو هونن dadka magaalada Johar gaar ahaan kuwa xaafada Horseed ku dhaqan ayaana ku baraarugsaneen mar waliba dhibaatooyinka kaga imaan kara daarahan dhaadheer ee burbursan kuwa oo ay hirgelisay dowladda Talyaaniga xilligii ay jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre balse shacabka ayaa beddelkeed halkaas waxay u soo doontaan agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhagxaanta iyo agabyada kale ee lagu dhisay guryaha ee burburay si ay halkaasi uga baxsadaan maamulka Hirshabeelle wali wax baraarujina kama aysan soo saarin dhibaatooyinka iyo marxaladaha kala duwan ee lagala kulmi kara dhismayaashan dhaadheer maadaama biro dhaadheer oo shuba iyo sidoo kale dhagxaan awood badan ay ku jiraan mar walibana shacabka dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaari karaan Sharif Shuriya Xaashi Shabeelle TV Johar abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada